isma cusub oo laga dhisay tiliska ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland ayaa laga dhisayaa magaalada Hargeysa dhismaasi oo ay dhagax dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo taliyaha ciidanka badda ugu horeen waxa ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha sare ee guuto maxamed xuseen faarax hiirane isagoo sheegay in aanu hore u lahayn ciidanka ilaaladu talis kana waramay baahida ay ciidanka ilaaladu u qabeen inay helaan ismay xarun noocan oo kala ah ciidanku ay ku gutaan waajibaadka iyo shaqada qaranka ay u hayaan baddu malaha hoy kumala hargeysa kireen ku jiraa waxa noqotay mar hadan kireen ku jirro ayaan meel dhismeeshan doonaan u arro dowlad ingiriiska ayaa guri yar noogu balan qaaday dhismo yar oo fiican mid weyn waxaan ku dhisi doonaa berbera ki weyn waxaan u daasanay inaan badda ku jeesino maana badda ilaalin u baahan tahay halkana waxa noqon doonta meesha ciidan ku run doono de waxaan doonaynaa inaad maanta mid qana aad nuu waato inaan halka farisin ku yeelan doono waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidanka militariga garantiyooda oo bartanno astay wasiirka wasaaradda warshadaha shacayb maxamed muuse ayaa isna ka hadlay madashan ayaa ciidanka ilaalada xeebaha ku amaanay shaqada ay qaranku u hayaan ee ilaalinta xeebta dheer ee Soomaaliland hadalladiisina waxa ka mid ahaa intii ciidankeena baddu waxay ilaaliyaan xuduudda dheer ee ay leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu qiyaaso ilaa 850 kilometer waa bad aad u ballaaran taas oo ay jirto oo haddana khatara fara badan inay u gadaaman yihiin waxay ilaahay awood siiyey iyo dadkooda iyo qarankooda kaashanay inay ilaaliyaan oy burcadbadeed ka ilaaliyaan oo ay argagixisada ka ilaaliyaan oo waxyaabaha xaalufka iyo qashinka ku shubay ka ilaaliyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warren Cadde ayaa ka waramay maraaxilka ay soo martay helista taliska ciidanka badda in loo dhiso waxa kale oo uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha in talis labaad oo weyn loo dhisi doono ciidanka ilaalada badda kaasi oo laga dhisayo magaalada Barbara iyo dhammaan ciidanka badda Soomaaliland baruntii waxaan ugu awgureerinayaa ee maanta headquarters-ka kan looga sameeyay Hargeysa oo runtii muddo dheer iminka aan daba taagnayn sidii loogu dhisi lahaa ciidanka saldhig weyn oo xarun ah oo ay ku yeeshaan Hargeysa iyo Barbara mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska oo runtii wax badan naga taakulaysay oo uu ka mid yahay dhismahan maanta aynu dhagax dhignay iyo howlo kale oo fara badan ay nala qabtaan haddii ay tahay dhinaca amniga iyo haddii ay tahay dhinaca badda labadaba iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinayaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa jeneraalka ciidamada qalabka sida Soomaaliland runtii xaladan isaguna qayb ka deeqay noogu deeqay suldaan baray isna hadal kooban halkani ka yidhi ayaa ciidanka ilaalada xeebaha dhulkani loo dhisayo ka waramay isagoo sheegay in dhulkani uu yahay dhul ku habboon in laga dhiso taliska ciidanka ilaalada xeebaha